joogtaan si walba muuqaalka idiin soo gaara waa ku soo dhawaada warka Africa Cable TV. Waxaan idiin la socodsiinaysaa anigoo ah xawladan Daawud Nuur. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlay qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho bisha Ramadaan, sheegayna in ay wax ka qaban doonto xukuumaddiisa. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay qorshaha Ciidanka Qaranka Soomaaliya. Ciidamada amniga maamulka Puntland oo xabsiga u taxaabay ilaa iyo 4 qofood oo lagu tuhmayo in falal dilal ah ay ka geysteen gudaha magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo ka hadlay abaarta ka jirta deegaanada Soomaaliland, shacabka Soomaalilandna ugu baaqay in ay wax ka qabtaan abaarta ka jirta deegaanada Soomaaliland. Dowladda Soomaaliya oo warmurtiyeed ka kooban 5 qodob ka soo saartay khilaafka u dhexeeya Galmudug iyo Xalusuna, sheegtayna in la xaliyo inta aan la dooran madaxweynaha maamulka Galmudug. Laba caruur ayaa ku dhimatay, in ka badan khasaaro ayuu soo gaarsiiyey daadad ku dhuftay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan kaam ay degan yihiin dadka barakacyaasha ah. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uguna hadlay amniga iyo la dagaalanka musuqa. Xildhibaan Beene Beene oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in qasnadaha dowladda ay ku jirto lacago loogu talagalay dadka ay saameysay abaarta. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Africa Cable TV ee u diyaargarow warkii oo faahfaahsan.